السلام عليكم عاد بني سلام يا دمان تيم با وحن كو سلام يا سلام تسلام وقال سن وقيمة بضن لي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ودمان تيم بمركز تيم ربا شوكتان با وبرنامج كيني مركلة إيه من نمو إيه أن نكو بلنقادنا إنا نوحد والبا أفر تقلب نمو إن شاء الله أن نسود دين دونو وحن سيدي إذن شاقو كلا متكسي هورتش إذا يمد إن مركلة بني معامسن إنتو با inay tahay waxaan fikir iyo ma taqaanay aragtay inuu wadaarsanayno oo aan mar walba fikirka aan qiimeynayno ama ka soo horjeed ama la socdo intaba aan anagu mar walba fikirka dadka ay soo jeediyaan in aslan uu yahay fikir yaani nadiifa oo saafiya oo qofka bulshadanka uu dhageysan karo ayaanu aad iyo aad dhammaan tiin bi idin wada qiimeynayna fikirkiina qofna fikirkiisa kuma yaani takoorayno kuma nacayno fikirna wax la isku nacamaha dunyadan waxa u dhisan tahay in fikir la is weydaarsado in la wada hadlo in la is fahmo yaani qofka bila aadanka in kula fikir noqdo oo waxa doonaysa exactly uu sheego yaani khasab maaha qof walba bila aadana ilaahay abuurtay si gooni ah ayuu mataqaan u fakaraa si gooni ah ayuu de wuxuu arkaa si aan adigu arag marka inaad qofka bila aadanka khasabtay taraysa anigu wuxuu arkay ila aragu khasaba in meesha ma taalo mar walba laakiin waxaan isku qancinnaa mar walba in ku wada hadalno wax weeyaan in aynu yacni maxay tahay isdhageysano
wax kala faa'iidaysano. Qof walbana fikirkiisa aynu ku ixtiraano. Qofku bilaaadanka ay afkiisa waxa ka soo baxaya islong uu hadal qiimo leeyahay oo aanay cay iyo xumaani aanay ku jirin, aynu mar walba hadalka qofka bilaaadanka aynu qiimeyno, ixtiraano oo soo dhaweyno si aynu isu wada qiimeyno. Qof walba hadalkiisa uu qiimo u yeesho, qof walbana uu arko fikirkiisa inuu yahay de fikir meel ku gala oo fikir loo baahan yahay uu yahay, uu fikir wanaagsan yahay, ama kasoo horjeed ama ku diidano ama ku raacsiisno labadaba. Marka anigu mar walba fikirku ama iga soo horjeeda ama ha igu raacsiisnaado ama ha iga duunaado, sodon ha ahaade, mar walba qofka bilaaadanka wadha afkiisa kasoo yeedhaysa uu leeyahay inaan qiimeeyo oo aan ixtiraamo waa mid iga go-an oo meesha taalla. Dadnimadana kuma jirto qof bilaaadana inaad mataqaana hadalkiisa aad yastid ama aad ka hortimadid, aslong aanu wax ku dhibaateynin, aslong aanu qofku mataqaanay dad aanu ku dulmiyeynin ama aanu xumaan kala wadin. Dulmiga qofka doonaya inuu fikirkiisa qof kale ku dulmiyo ama uu dad dhibaato ugu geysto, dabcan waynu kasoo horjeednaa. Markaa martidii maanta barnaamijka inuugu casuneyd ayaan maanta doonaya inaan idiin soo daayo oo hadalka fara badan, yacni haan ma buuxiya la odhan jiray soomaalidu ay ku maamaa jirtay. Marka martideenna maanta waa xaweyaan Axmed Nuux oo ku nool magaalada London. Axmed, horta marka ugu horreysa aad baynu soo wada dhaweynna barnaamijkan si sheergareeya. Axmed, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya. Aad iyo aad baan wala ku salaamayaa Kaltuun. Axmed Maxamuud baa la yidhaahdaa magacay, ustidaas uu sax ku yahay. Aad baan ku salaamayaa Axmed Maxamuud. Marka Nuux waa xaweyan, waa kuu naanays. Nuux waa ku naanays. Okay, haddaan kugu yeedho Axmed Nuux oo aan yani naanaystaada iyo israaciyo magaca hore. Okay, ku tahay aad baan kuu saameya. Okay, baad ku tahay. Aad baan kuu soo dhaweynayaa Axmed Nuux oo inta halkan ku jirta imikana daawan doonta iyo intayna sii daawan doonta dhammaantoodba. Runtii horta marka korsi aad baan kuu soo wada dhaweynaa anoo waan ku wada salaamaynaa. Muwaadin Soomaaliyeed baad tahay oo kamid ah wanaf yani markale midnimo ama aaminsan qadiyada markale midnimo. Waa kusoo dhaweynaya, waxaana doonaya inaan ku siiyo muddo 2 daqiiqa si adigu dadka isku bartid ama aad u sheegtid taariikh nololeedkaaga oo kooban, say dadkuna ay in yaroo kaaga helaan aqoona. Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay adiga iyo dhegeyshayaashaadaba. Aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa. Gabadh ummadda Soomaaliyeed qaalib ku abaa tahay, markastana wanaagga iyo samaha u taagan marka laga yimaado midnimada Soomaaliyeedna arrimaha bulshada iyo wacyigelinta iyo waanada iyo waxisu sheega ummadda Soomaaliyeed had iyo goor ku hawlan, ilaahayna ajar waa kaa siinaya. Ummadda Soomaaliyeedna wixii wax garadii kulle abaalkaaga way kuu haysaa. Aniga Axmed Maxamuud baa la yidhaahdaa, waxaan ku dhashay gobolka Togdheer magaalada Burco. Meesha aan kasoo bilaabay dugsigeedii hoose halkaasay ahayd iyo maxamadaba. Aniga oo dugsiga hoose iyo ku jira ayaa dagaalkii dhacay waa ka tegnay. Nascaanood baan sii maro muddo aan ku hakaday. Xamar baan tegay, xamarna muddo markaan joogay waanu ka qaxnay iyada laftigeeda. Muddo hawdkaasaan ku noolaa u dhaxaya Dannood iyo magaalada Buuxoodle. Markii dambena waxaan galay halkan adigu akhirkii waxaan imis 1995 halkanaan dugsigii sare sanadihii ugu dambeeyey ka dhigtay. Iyo waxaan degana xaafada la yidhaahdo Wilton ku noolaa, taariikh dheerna aan soo wada qaadanay. Dadkii aanu isku ardayda ama iskuulka halkan ka ahay waxaa ka mid ah oo caan oo dadku aad u yaqaanaan ninka la yidhaahdo Cabdirus Cali Xasan. Cabdirus Xaliyeyna ku magac dheer iskuul baanu ninka ahaa jiray, inkastoo xagga da-da aan u malaynayo inuu adigu waxba sheegsheegi maayo hadeere hadee beedinkeedi leeyahay halkaasaan maadaama iskuul ba isugu timaadeen marka waxa weeyaan da-duna ma kala dheera marka waxa weeyaan marka halkanaan hawasa weeye. Waxaan dabeedna dhigtay went to university jaamacaddana halkanaan ka dhigtay. Applied chemistry and analysis baan dhigtay. Intii ka dambeysana subjiga unba ku shaqeynayay waxaana ahay pharmaceutical analysis and quality controller, national health service kaan u shaqeeya sidaadoo kale. Marka sidoo kale
conflict resolution iyo waxyaabaha international politics na waan qaatay masterayda laakiin weli maan dhammaynin. Marka taariikhdayda koobani waa intaa walaal. ما شاء الله ما شاء الله ما عادي عاد بكون سودويني يا وحد هاي أقوي هن أما موادين صومالي أو تدالي واللي بدأ يرى عادي عاد أو تدالي بعد هاي ما شاء الله تبارك الله تدال كأجانا وحن كلنا تدال كل كسي أو كسي در أو سي بادي أو هل كه كتشوتشينن إلا عاد يعني د مستر عاد أنا عاد سوق عاد الدكري كلا عاد أنا الدكري كلا أو ده سي بدي سي أقوم تمرنا باسم تكتي عادي عادي إن شاء الله عاد ساسين ونس عاد بكون سودويني يا سؤال شو هو رئيس أن دوني أنا كوكب بلعبه مركل من نم آيات تغناي كم تاي سيدابات أذكوا كم تاي أما يعني لنعيبات كي كتير تكلم تد كي كتير تسان أوفا هنو وأي سؤال هو نو كوف ضدادان أنا أغانو كلم تعد كي كتير تأذي مركل من نمو walaal runtii fikirkan aniga horta fikir mar kale midnimo weligay midnimada weligay way igu jirtay oo waan aaminsanaa midnimada sidaan hadda mar kale iyo midnimo aan uga mid noqdayna waxa weeye shaksiyaadka abaabulay maaragtay kun badhiga oo ahaa baan isnaqaanay markii hawshani ay bilaabatayna runtii aniguna xiriir baan la sameeyey iyana way la soo sameeyey ninkastaan muddo iswaaweynay baashe iyo nin kaloo oday aho aanu saaxiib nahay dabeedna way la soo xiriireen waa nio hawshaasaan wadnaaye fikirkaaga iyo aragtidaadana waa loo baahan yahay aynu ka wada shaqayno anigu mar kasta oo soomaalidu waxay ku midoobayso la isugu imanayo inaan gacan ka geystana waan jeclahay dabeedna sidii dadkii ugu horreeyey ee aasaasayaasha ka midka ahaa ee fikirka iyo aragtida aan akhyaartii soo abaabishay aanu isweydaarsadeen baan maaragtay ayaan ahaa ilaa intiina dardargelinteeda iyo wacyigelinteeda iyo ka hawlqaadashadeeda midaynta iyo isu imaatinka ummadda soomaaliyeed ee qayb baan ka ahaa aadiyaad aadiyaad marka la midnimo waxaad ka soo jeedaa gobolka Togdheer sanad u sheegtay magaalada Burcaay aad ku dhalatay waxa tahay denin gobolada waqooyi ka soo jeeda oo Soomaaliland ayaa tahay samka loo dhigo qaad far badani ama dad aad iyo aad far badani waxay aaminsan yihiin sida tan imika ay wax yihiin inay yacni ugu badiso ama ay faa'iido ku qabaan maxaad aragtaa adiga faa'iido taa ka duwana oo aad ku helaysaa marka aad mar kale midnimo ku baaqdid ama aad dadkii midaysid faa'iidada kaaga soo kordhaysa maxay tahay inaad yacni dadka usoo bandhigtay bukastood far badan ba waxay aaminsan yihiin sida tan iminka ay ku jiraan inay ugu badiso ama ay yacni ku faa'iido ugu jirto walaal horta dadyowga u arkaya inay sida tan ugu badisaa waxa weeye dadyow dana khaasa iyo dana shaqsiya kale iyagu oo horumar ku sameeya in ay sida tan dhaqaale ku helaan hanti ku helaan ku sadbursadaan dadka iskaga horkeenaan noloshooda yoomiga ay ku xalilaan inay sida tan ugu badiso dadkana huuha iyo qaladaad iyo waraan jirin had iyo goor ku afuufa midnimadu dee waxa weeye mar kale iyo midnimo organizationkan halka hadda la abuuray laakiin midnimada shayga midnimo la yidhaahda waa shay muhiima weeye markastana ummaddu haddii ay isu timaado oo midowdo ama qoys ha noqoto ama degmo ha noqoto ama gobol ha noqoto ama waddan ha noqoto ee dadku marka ay sii bataan ee ay midnimadooda xoojistaan ba kulli faa'iidadooda waxtarkooda wax soo saarkooda kobcinta aqoontooda kobcinta awooddooda ciidan markastaba way sii ballaadhanaysaa oo maaragtay dan weyn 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 baa ummadda soomaaliyeed oo dhan ugu jirta inay midowdo oo aynu ognahay in dadyow inaga tiro badan oo inaga kala duwan ay inagu xayiran yihiin oo dana fara badanna kale deegaanka soomaaliyeed aynu ku dhaqannahay kale inay qaataan dadaheenna qaataan inay khayraadkeenna qaataan inay dhulkeenna qaataan tusaale haddaan usoo qaadanno soomaalidu waa hal qoomiyada weeye hal qoomiyada markan kuleeya waxa weeye marka afrikaanka la yidhaahdo afrikaanku waa different tribes marka la yidhaahdo waddankaa sugeyna inagu tribes iyo clan baa jira clanku waxa weeye tribeku lafaha u si kala baxo weye marka inagu hal clan baynu nahay waxaynu nahay jifo
isku nasaba, isku sinjiya, isku afa, isku deegaana, isku dhaqana, hadii isku diina, isku madhaba, ummadda Afrika ku nool, ummad intaa ka siman oo jirta ma jirto, haba yaraatee. Waxaan inagu xeeran ummado intaaba aan wadaagin oo maaragtay aan isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn, isku af ahayn, isku luuqad ahayn, haddana hal waddan wada ah, doonayaana dadkeennani inay kala tagaan oo ayna kala qaybsadaan. Marka dad midnimada dadka shacabka ee Soomaaliyeed dan baa ugu jirta, laakiinse dadka garab raradatada ah ee doonaya keligood macaash inay noqdaan, dee dantooda shaqsigaabaan uga dhex muuqanaynin oo aanay ka dhex arkaynin in midnimo la helo. marka aan halkaas yar dul taago su-aasha iyada laftigeeda dhexdeeda aan si yar dul taago markaan ku leeyahay dad fara badan baa sidatan yacni ku macaasho, sidatan u arka inay sidatan ay ku wanaagsan tahay ba ama sidatan kusii joogto, waa dad yacni aan oran karo yacni sidatan ayay macaash ku jiraan ama ay ku jiraan de yacni janno ku jiraan oo aanay doonaynin in laga khalkhaliyo ama laga bixiyo. Qodobkaasaga amkaan si taago dhanka dhalinyarta, maxaa ugu jira oo dan ah iyaga in ay sidatan kusii jiraan, faa'iidada ay ka faa'iideeyeen maxay tahay, se khasaaraha dhalinyartu maanta ay gashay iyo waxay ka faa'iiday, haddaad iska dhigtay oo labada aad noo yari kala. Walaal, su-aashaas waa su-aal muhiima weeye. Marka la yidhaahdo dowladdii Soomaaliya ee central government ahayd waxay dhacday 1991 bishii January 19 bay iska dheh, dagaalada Soomaaliya ka bilowdayna ilaa dagaalka Itoobiya intii laga soo noqday way socdeen. Hadba awooday doonayaan hala ahakaadaan, hadba meel halba deegaan ka socdaan, hadba nooxa ahaadaan, laakiinse dadka dagaalka ka bilaaba runtii dad badan baa jira Soomaaliyeed oo taariikhda qaaladka ka fahansan oo u haysta dowladdii markay dhacday inuu dagaalku bilowday. Waa ka horreeyey markii dagaalkii Itoobiya 77 lala galay, wixii ka dambeeyey ilaa iyo maalinka aynu hadlayno waa dhowr iyo 40 sannadood intaa Soomaaliya dagaal bay ku jirtay si ay ugu jirtayba. Marka su-aashaada aad u soo noqda waxa weeye 1991-kii markii dowladdii Soomaaliya burburtay ee lagu kala yaacay ee ay nahaayadii ay dhulka dalada ku dhufatay, maxaynu haysanay, maxaynu lahayn dadka dhalinyarada ah marka aynu for example u hogo tusaaleynayna dadka danleyda ah iyo waxay ka faa'iideenna tilmaamayno. Waxaa jiray dhakhtarro, waxaa jiray iskuullo, waxaa jiray warshado, waxaa jiray hanti qaran oo maguurta, waxaa jiray hanti gaadiid dowladeed baa jiray, waxaa jiray ambalansyo, waxaa jiray imka tusaale ahaan haddii aad eegto oo kale magaalooyinka gobollada waqooyi burca iyo hargeysa, hantidii maalinta taalay lasoo galay 1991-kii hantida aan dadka shaqsiga lahayn hantida dowliga ah maanta maxaa ka yaalla? Haddii laskara dhigo qofku inuu cabiro oo ka qiyaas qaato maxaan geengareeyey, maxaan faa'iiday, maxaan miskareeyey, anigu shaqsi baan ahay, dowladda uma shaqeeyo, laakiinse hantida dowladda ahi waa public property, wax dowladdu iyo dad wado dowladdii baa leh dadkii baa leh, laakiinse hantidii nooca ahayd ee taalay Soomaaliya maxamed ka yaalla? Yaa ka faa'iiday oo faa'iidadeedii qaatay? Yaa leh oo maanta sheeganayo si shaqsiya u leh annagaa leh oo maaragta qaadanay? Yacni waxa weeye dadka danleydii waxaa sameeyey, dadka dhalinyarada ahina waxa weeye wuxoodiina waa la qaatay. Marka aan leeyahay dadka dhalinyarada labadeenuba dad ka mid baynu nahay, waxaa jira waxa weeye innaga future-keenni baa laynagaga ciyaaray. Yacni waxa weeye maanta haddii dowlad dhaqan oo shaqaynaysa oo function garaynaysa oo nidaamkeedii leh oo kala dambeynteedii leh oo arrimaheedii bulshada leh oo wax kasta ay sidii loogu talagalay u shaqaynay, maynaan joognayn Yurub ee waddankii baynu joogi lahayn, waxna waynu kasoo saari lahayn, dadkana waynu uga faa'iideyn lahayn, laakiinse future-keenni baa laynaga ciyaaray. Marka waxa mar kale midnimo ay doonaysaa iyo midnimada guud marka laga yimaado waxa weeye dib u dhis arrimo bulsho weeye, in dadka wax la baro, in horumar dhalinyarada la gaadhsiiyo, in qofku uu aqoontiisa iyo awooddiisa wuxuu xirfada uu leeyahay uu kala soo bixi karo, ku shaqaysan karo dhalinyarada, uusan qabiil shaqo lagu gelinayn, qabiilna lagaga saaraynin. Waan gartay. Aan su-aal kale ku dabadhigo,
dhalinyarta in haatan joogta waqtiga joogta technology ayaa la isticmaalayaa, dunyadu waa la ilbaxay, yacni wax walba horumar bay gaareen. Ba click at YouTube ku dhufatid, Google ku dhufatid, yacni you can find everything information and everything you needed halkaasad ba ka helaysaa. Dadka qaarba maanta jaamacadaha online ka dhigta iyagoon uba kalihin oo jaamacadii meel tuun tegin, haddana digrigooda ku qaatay online, online jaamacadooda ka dhameeyay. Dhalinyarta maanta taagan centuryga caynkaasa sidaa u horo maraysa oo ilbaxay taagan maanta, haddana maanta lagu adeegsanayo ee aaminsan kanba daarooda, kanba isaaqa, kanba hawiye ah, ee ku doodaya ee ku hadlaya iyaga laftigooda sideeba yacni fikradda caynkaasa looga saari karaa, sideebaa loo bedeli karaa. Wayba arkaana technology baa la isticmaalay, wayba arkaana adduunyadu way hormartay, wayba arkaana waxaan inayin jaahilnimo beri hore laga tegay, haddana still saas ay tahay. Waxaan maanta halka ayna dhigayna wataa waxa weeyaan waa jaahilnimadii iyo kanba maxay tahay ogaadeen iyo kanba hadda online dad garacdid oo tribe of isaaq uu kaasoo horbaxaya because iyaga too much mataqaana ay taybiri ogaadeen uu kaasoo horbaxaya, hadda taade maxay tahay hawiya uu kaasoo horbaxaya. Gaaladu wayna barato wayna taqaan, ibn gaal halka maraya dadku taada tribe ka soomaali mataqaana, he knows what you are, ma fahanta absoluteba looga masixi karaa ila waa jaahilnimo. Waxay noo baahanahay re-education badan bay noo baahanahay dadka Soomaaliyeed in arrimaha bulshada aada iyo aada iyo aada loogu dadaalo, sidii dib loogu bari lahaa wax wataniyada wax layidhahdo la bari lahaa, in qofku uu naftiisa u shaqaysto uu wax la soo bixi karo isagoon qabiil ku tirsanayn la bari lahaa. Dadkana been baa loo sheegay, amiin khaasatan dadka gobollada waqooyi jooga ee aaminsanaa ama aaminsanba, xataa aan idhahda haddaba aaminsan goonistaanka waxa loogu yeero aaminsan, been baa loo sheegay, taariikh been baa been loo sheegayey. Taariikhda dheer dadku dee wixii loo sheegayey nin wasiirkii arrimaha dibadda ee hitler gudaha warfaafinta hitler baa oran jiray dadka beenta ugu celceliya ugu celceliya ilaa akhirka ay adiga laftigaagu aada moodaysa waxa sheegaysa inay run tahay oo ay ku noqonayso moogtahay. Marka waxa weeye qadiyad hoose oo daciifa ama waa layna dilay ama koonfur baa ina digtay ama qabiil hebel baa ina dilay oo marba gees lagaga imanayo. Waad aragtay dadka xisbiyada haystaa marka ay hadlayaan waxa cunfi iyo colaad afkooda ka deganaya ee ay sheegayaan, oo aan wanaag ba qofkiinu aanay doonayn inay dhegihiisa ku dhacaan, iyaguna ay hantidii qaranka isticmaalayaan ee ay ku shaqaysanayaan. Dadka waxaa loo sheegayaa waa been, haddii ay run tahay oo dowladdii si aad barre sidaa loo sheegayo ay ameen ay leeyihiin dowladdaas ayna tishoo aynu uga goonay kuwii dowladdii ku jiray ee qaybta ka ahaa ee askarta ka ah saraakiisha ka ahaba madaxweyneyaal ka noqday, saraakiil ka noqday, haddana wasiirra ka ah. Haddii la leeyahay qabiil been u dilay, qabiilooyinka la sheegaya farta lagu taagayo qaar baaba gobolladii waqooyi degan oo laleeyahay Soomaaliland baynu isku nahay oo marba si loo dhigaya, koonfurtii maalin walba waa lala xidhiiraya, waxaweeye waa lala heshiis baa laleeyahay. Marka meel laga qabto dee malaha wax saa u wareegayo oo maaragtay aan caadahay raggii dowladda siyaad barre ku kacay ee maaragtay hore uga baxay ee maaragtay dulmiga ama cadaalad darada sheegtay, khaas tusaale ahaan haddaan kusoo sheego Cali Khalif Galayr oo kale iyo Professor Samater oo kale waa horey ku caarideen marka jamhadihii hubaystaaya baxay laga tago dad badan oo rayid oo aan hubaysnayn oo maaragtay dowladda ku caariday oo ka baxaysnay baa jiray. Iminka way soo noqdeen, waxay yidhaahdeen waxaanu wadaynaa tabliiq siyaasadeed oo aanu dadka ku wacyigelinayno wax ugu sheegayno oo horumarka iyo waxqabsiga iyo aanu ka sheekayna waa laga joojiyey. Waxaa lagu yidhi ma hadli kartaan, midna waa iska cararay, midna waa jooga. Imika maxamed daasho oo raggii nidaamkii siyaad barre caariday ee qoriga qaatay isagu cayda galaya, haddeerto markuu yidhi waxaanaynu ku soconnaa waa khalad ee ay xinu u baahannahay inaynu midnimo dib u yagleelno. waxa social media iyo aflagaadada ku dhacaysa waad aragtaa ee maaragtay lagu hanjabayo. Qodobkan laftigiisa istuur taago mas-uulku badanaa Soomaalidu waxaynu aaminsanahay mas-uul hadduu meel mas-uul ka noqday inuu exactly u mas-uul noqday inta isaga ama eheladiisa ama inta qabiilkiisa ku dhow inuu isaga mas-uul yahay oo yahay muunad meel u fadhida si ayagu u ilaashadaan dabeetana uu dabeetana iyagana uga faa'iideeyo yacni xoolihii ummadda
هذا عشورة هاي حد يوحي دتك وده الهاي إنه دان إنه يجو غفاي ده يجو نا أيو إلى عليان سيد مسؤول كا إنه يهاي مسؤول يجا أه أمونة دودي أه وهذا لا تابته يعني ده يعني يجي ودان لا تابته إن سيدا با لو ما ها كم ما ها وقوي كري واكون فرحة لفت ملك استا ملك استا شو مالي دكان تاي سكود مدويان أو كود سمين تاني يلا سيدا با إن مسؤول كمرك مسؤول نقدر إن أي سومالي وفانتا لغة سارة مزول كو قبيل ما هي هو مزول لكن سين وصعونا مركو جوه رئيسه وأسي استدقري عم ووف فهمه إنه مزول يهاي أنا قبيل كسعون تد كانوا دنا ومزول كودي يهاي سيدابا لو فانسي بكرة سمعنا دلوقتي هذا وين بينا هاي ستة قب مزول هذا صار قد يحلو لي قبيل بعاي ولا مزول كي قبيل بنقد يمين دلوقتي هاي ستة كونفور يو وقوي ملك سيسو مالدي كنت بحوي قب مزول هذا دل عيسى متصور الغادي تشاو وحلقون يا محي تقول قبيل ليسين يهاي أم هو عدي في ليسين يهاي أم قبيل بعاي بلقون يقف كيسوي ندرى أي كسوق ليه أو سدان كقول صح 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 محمد باشا محمد باشا في الغادو يكون عيا حياة لقصة منيا ينفر بدن وكم واحد صار كم ذا يعني وحوي مثل ورد شيء يا الله هون حرست كافي من فلسفة رجوا هاي أقول إنها ما تروح لدري ما دولت شتى بحده مل بار بره ودوبا أنا جي يا حلو يا كلو فر بدن الصومالي هذا الصومالي ودين شو شراء دولتي وارتين كقصد تبي هلك كحده ما كا ماشي أنا كحرام بواح لسمي دولتي بوسيرة ديو حسكو بدو شوف شفل بس مثلا ده أنا هك يجي على مش كحرام با يلا هذا والله كا هم اللي ماش الله بقى عايز كحر بانو نهاية واني ونكسن ده ده كسر الورنيا بس استكمل ندي تنين محل ندي تنين هدي مربع كيمياء الله جم بقى عايز دولتي يلا صح ده يعني معارض كوا هاي نعي نو لين هاي إن كي بقى عودة بو واني ونكسن مر كتت كسوما لدخلي أدي إلى واجع أنا وصوت حنا حتى لو وجهتا في أدكشن بأوبا هاي هن إن لو وصلنا يو قفكا نبى ما نو تندقي سنة بريكرام لقد توبا يو أنا مالين إنه لويري هو هالكسر وقولي نيكا بحشيليو نيكا يسكرير كيهين عادي كوسي بني يسكر حسبي بيو عضينا يان يسكر داني يسكر دروفنا ما ها نيكا سوالهر كيهيغا ومبا يوغو عضينا يان مركا ان سوماليزو إني فانتو إنا حسبي يسميستو قفولي باتو دانتيس يسكو قد حاركو سيدو ودامدان ينو تشوبنو او عضي او راعو او سن قبيل كتاقيرين إياتان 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 كنان يسكو كيف أدرك وحقه بنايا كيف أدرك وحقه بنايا كيف الدين توحقه بنايا كيف أدرك الدين رتاع عوينايا وقفك ده نطالها حسيت كان حصدها ها دوني أنت كيس الله يرعيه وقفك دوني مسكين كاه دوني أنت كيس نعلق قاعدين سكر وحلوق رتاع أنا يشتغل مقدم بالوبة هاي هاي أي نقدام ضد حسبية كلك تصنع عليه لكن لما تيجي تكن حوي dad keenan qurbaha inta badan joogay in inaan wax fara badan qabanno wadanka ka qabanno inuu baahan sad xubay u maleen maayo wadankeena ka hawlgalayso wadankaysa shalayto qalad baa dhacay askar baa dhintay dadkii mudaharaaday number 1 inay soo baxad iyo xanuunadeena jiraan oo dadka inta la eegay meel isugu yimaadaan waa qalad oo ay naftooda xalligaan iyaguna ay xanuun kala qaadaan dad kalena ay gaarsiiyaan إلي ودنكي يا لامي يا دريطي يا مارك تهنتي بلشد كان حيسي بربريا نوا قالت مكا سومالي وحيوبا هانتا إني دب وفكرتو عاجر هذا حالتنا إنو تشوبنو إني إنو قف كتاقر نوا قبيل كيغا وحبكو قمسيو لعاكو مهشد ورمركو مهشد قف كاسوا مال حالكاسو تشوغا كميا قانو إنا قول الله دو وغحن بايسو وقالت إنا كتاقر تتذكرتو محمد باشا يقول كيغان مركلة من نمو من نمو الطنقة من نمو الصومالية تهدينية يعدي أن دونين ده أبدي من بلاتفورم قفك يستغن عيتمينو أن أفلقا دونين إنه سن نظيفة قدو ده اللوت ده هاي لكن إنه ميلها يسكو صورنا وعمر بطلك عايو وشايفية دوائر الدخل kulay majority of somaradu inaga ma dhaadhacsana si xalaal ah loo doodo ama si wanaagsan wax laysu yiraado wad ogtahay laakiin se doodayna waxay noqotay qof haduu xiraado in yacni aflagaada lagu jawaabo la aflagaadii ay doodayna noqoto marka wax lagu leeyahay de waanu jawaabno waa naga joogsiina marka in aflagaadada laftigeedu waxay u baahan tahay barnaamij gaar ah yacni gaar looga hadlo oo la yiraado yacni aflagaadadu inaanay ahayn jawaab iyo jahilnimada aanu baahnaa inaanu ka yacni
كفرك بحنو أما إنه يسكوا إنه أما إنه يسكوا عيقل إنه وحي كمي تاعي حمان يقف لغادو أذيك وحكومة تريسو مل دينك بقارسينيسو ولالك أنا وجه جيسي ويكاد الشيء ماشي على حماية ما نيسو forever حتى بريتو لا تدري شو بدشيت ومسكح هذا وح يسكب بدلان وريجا وح يسكب بدلان كي وحط هاي ريكورد قرأسنا عايز تماي وح بكو علي وجه جود أنت وهم حيت وح كلا لقاهم سين وحن ولا لقاهم سين والبعض يعرفون مركا أذيا أفلق عدد وطع أفلق عدد يد تيد وهالك أذكى إن كائن وكان مركا لقيه من نمك أهان سيدبا يعني وحول قشان أما وش قيسان ودك جوده سواي majority of people واحد جين ودك ويد جين واحد دون سينا هالشيء سان وقبل الذي وقوي ويان ودون سينا صهم ذي سان كبعدنا عم بدنا مصهم مالي سقط ما دان إن بدنا ماذا جوده هيدا قبل الذي وقوي هذا نقول لك إنه يجوا يجوا مالي صهم هاي لما ذي يو الله يسفنسي الله يسكينه أو لما ذي يو ده بتنا يعني مركانا بدنا ماذا جود لكن ولا فانسيو سبا ولا كيم لو شقيسان عشان تقولين يكو يدي حوين سبا ود شقيسان ولا لي تد فربدان او قبلد و قوي جوجا ميلا فربدان او كركيت سن جوجا ايا تاغيسان من ديمدا امه الصوماليات سؤال هذا نشال مهم وهي لكن سمير هطار ددك جوجا سحربي وتاغسين هين انا ونولانا شقيان أرادوا ذي فكر كودنا أي إن أي وجد بيفتن إن من ماذا قبل ذو قوي مركور مركتمر من ماذا الصوماليات إن أبو الله كمذا لسانو بكمذا برام بكمذا هذا اجتماع كمذا لوكا صدنا حتى بوره ما هي لوكا تذكر تجني إن ستوصلي نورا صهيران ونورا هيرولا انا هيتوصل ويغا هلا انتي هانون كندينو هاولا هان يسوي ماتن كالايا رينينا وهان نقشس نيني platform سوي ماتانو اتكو سيبوبلغاي وسو ديتان لكن عيما هانون كني يمتا نمارك وهاكيني برايو غول كتب ديريو ويغل بديو بورمي يو ay ba kamida iyo meelaha kalena waxa jira waxa weeye dadka deegan maanta hadii la ay la oran jiray 1991 ki dadka deegaanada deegan 197 kolobo Soomaaliyeed bay u codeeyeen hadii maanta sanduuq la dhigo 197 in ka badan waxay u codeeyeen midnimo Soomaaliyeed sababtoo ah waxa dadka nahaayti bay arkeen xaqiiqdi bay arkeen ee midnimo laad waxay keentay iyo waxay ku waayeen bay arkeen لكن dadku waxay way cabsan yihiin oo qofka hadla the freedom of speech the freedom of expression walaabada xuquuqooda xuquuqda united nations ka rulskeeda ama dastuurkeeda ugu horeeya qofku inuu xaq u leeyahay inuu aragtidiisa cabiro freedom of speech freedom of of expression freedom of faith freedom of movement magaranaysa إنه قف كلية هاي اختيار وكتشوش كرايا وحا ورابا اختيار آدياد آدياد اختيار كان سير دو تاقنو إن بغانا دالن يغتا بحيتي وحي كدو دان مرور با بحيتي إن وح افتبا لقاضي دادك افتبا لقاضي وافتبا لقاضي وحي نغطي وحن مولينا هاي 2001 كي بيهد مولينا يا وحيرا دان افتبا لقاضي افتبا لقاضي نا وحي كوسو قبو قبو دي 97% ميهد أيه يرها ها هاي أيه يرها سومن ها and the 2001 كي وحكسوريجي وقت عادي عادو ده بحكسوريجي فهمتي صح قبل هذا إن سومن سومن ما ها عندي يعني أنت يرى أي لبقي بيل أم صدق بيل أي دكان ما ها سومن هو بلاردن وادور بلاردن واحد قبل هذا بدن كودو sidaan u aragnay ama yaacni aan u ognahay baa hadan cadaaladda iyo runta aan ku hadlayno hadan soo taagno ma ogala yaacni wax Soomaaliland la yiraahdo waad aragto markii xitaa 18 meel loo dabaaldegay badankoodu qaar baad yaacni iskoobayaal iyo balad qaato iyo dhulkan xaadayna oo ku hingareenayna qaar baad protestin yaacni dadka soo dhan wax weyn waa dadkii bay kula leeyeen waa Soomaalilandreen waa muwaadiniin dhulkoodi bay yaacni ay dhulkii kula joogo in la aftoobo oo la yiraado aniga waxaan anigu ku faraxsanahay yaacni igula faraxsanahay oo isoo raac horta runtii mid meesha qabta maaha
marka afti hadii tu la qaaday in 2000 iyo code hadii afti la qaado صح ha ummadan miyani u baahanayn in afti kale laga qaado oo adduunka yani loo wargeliyo oo la yiraahdo dadkan codkoodii xalaala in la ogaado waxay u codayeen iyo waxay doonayaan in la ogaado miyani important ay si adiga waxay idinka meeliyaa la marka le yimidna walaalay horta waxa meesha yaalla waxa weeye dadka rayidka ah hadda horta ku nool gobolada waqooyi ay believe 1975 iyo 5 in ka badan waxay aaminsan yihiin Soomaaliya inay midowdo oo midnimo dib loosugu soo noqdo oo waddankii la hagaajiyo oo la wada dhiso taa waxaa ka horreysa dadka reer waqooyiga ahi iyaga oo wada socda oo wax heshiis ku ah oo is-afkartay oo hadday noqoto horumarkooda haddii noqoto power sharingkooda haddii ay noqoto waxa ay la tagayaan oo sidii 1960-gii dhacday oo kale aysan dhicin inay wax nidaamsan oo qorshaysan la tagaan ay noqoto inay maaragtay tagaan laakiin maxaa ka horreysa dadku inay kala socdaan inay kala socdaan ama wada socdaan waxa ka horreeya inay waxay heshiis ku yihiin ay meesha yaallaan oo dadku ay heshiiyaan markaasay imanaysaa waxba ku heshiin mayne cidibaad intay rabtaaba siday doonto dee ha u socoto ha u tagto cidina cid mas-uulka ma aha iyo inaga oo wada soconna inaynu tagno oo dabeedna heshiisna wax ku noqonay hadii reeruqooyina waxay ugu badinaysaa oo wax ugu badinayaan in iyagoo wada socda ay tagaan haddii kale cid gaara oo wax gaara helaysa xaqna u yeelanaysa ma jirto mana jiraysaay sidii 1960-gii dhacday power sharingka looga caabanayay markaasuu muuqalo oo baa imaanaysa same scenario same story repeating itself bay noqonaysaa marka waxa nooga qorshaysan waxa weeye dadka anagu diyaar baanu nahay haddaanu nahay ururkan waxaanu diyaar u nahay cid kasta inaanu debate la galno dood la galno meeshay doonto iyo goortay doonto hadday ogolaadaan kooxda hargeysa joogta ee aaminsan in soomaaliya laba waddan kala tahay inay dooda ka qabtaan hargeysa dhexdeeda we are going there oo aan la hantidaynin dadka la xiraynin la dhibaataynaynin aragtidooda xorta ay la qori ma sidano cid la dagaalami mayno cid feeri mayno cid caburin mayno cid caga juglayn mayno aragtidayada xorta haddii la rabo inaanu si bayaana usoo bandhigno oo dad badan oo reer waqooyiga ay joogaan inaan la doodaan inaan dood baanu kula galayna halkeysa dhexdeeda haday diyaar iyagu yihiin diyaar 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 yihiin inaan dood xaala soo fariistaan oo la doodo maxay haddaan ku weydiiyo su-aashaan dib kugu soo yar celiyo maxay ku diidan yihiin dadka diidan midnimo iyo inay dadku isu yimaadaan waayo waxaan arkay qurbeyn imika joognaa afarta soomaaliya meel isugu yimaada meel bay waxkooda cabbaan meel bay waxkooda cunaan qof soomaaliya hadday dhibaato ku dhacdo adiga arka waa la wada yaacayaa soomaaliya baynu nahay meel walba aynu joogno yacnii xafladihii baynu isu tegaynaa waa laysa aroosanaya maalin walba aroos wax dhacaya inaan waqooyi ka yimi iyo inaan xitay koonfur ka tago waa la isweydaarsanaya aroosida waa kuwan dhacaya waa tan lays casumiyo waa tan meel walba laysugu yimanayo waa tan shaarbaha layska dhunkanayo waa tan laysa soo dhoweynayo la leeyahay waa waxa weeyan waa walaalkay haddana marka ay yacni timaado maxay tahay sidan oo kale markay timaado dad fara badan waxaad arkaysaa boodayo kulanaya midnimo yacni waxa ka xigaa dhimasho saan baan ahay maxay ku diidan yihiin sababta ay ku diidan yihiin ee hortaagan maxay tahay samaxay ka baqayaan walaalay waa dhowr saaladoo isa saaran runtii waxa ay ku diidan yihiin waxa la odhan karaa waxay noqon karaan arrimo badan oo kala fidsan dad maskaxda laga dhaqay oo iyagu ku garaadsaday sida tan oo wax kale aan arkin oo wixii loogu sheekeynayay taariikh fara badan oo been looga soo sheegay aaminsan waddankan waa loo soo dagaalamay dhiig baa loogu soo qubay kidakidakidakida daraggii snmta ahaana waaba joogaan oo iyagaa ka jawaabaye taariikhda anagu intaynu ku hayno urur snm la yidhaahdo waddan somaliland la yidhaahdo u dagaalamay ma jirin urur snm la yidhaahdo somali national movement cadaalad darro ka tirsanay dowladda siyaad bare la dagaalamayay baa jiray sidii ururadii kale ee soomaaliyeed s s d f iyo u s c ba ay ula dagaalamayeen dowladda siyaad bare marka waddan loosoo dagaalamay horta ma jirine dad badan baa laakiinse taa ku odhanayo ku doodaya laakiin taa waxaan u daynaa raggii snmta ka tirsanaaba ururkan meer kale iyo midnimo kamid iyagu ka jawaabaya oo aqoonteedana uleh experienceedana uleh soona joogay ma garanaysaa
صح. dad baa jira dana gaara leh oo dana dhaqaale leh oo waxa political interest iyo economic interest iyo social status aanay lahayn markii hore ku yaashay intii qalalaasaha iyo qaska 10-ka 30-ka sannadood lagu jiray ku yaashay oo aan isla ka baqaya haddii Soomaali midoodu ay israacdo waxaan kuma aydaan gaarin aqoon iyo xirfad iyo raganimada dadka dheertiin reerkiina iyo oo meesha ku badan iyo tuuganimad ku gaadheen kaana waad waaysan lagana yaabaa rag iminka dibadda jooga oo reerkiinaba ah oo ka aqoon badan inay soo galaan xaydaanka markaa dad aqoon la-aan haysaana way jiraanoo u arka waxa keliya arkaan badda internetay adduunkana aan waxba kasoo arag future-ka iyo haddii sidan lagu sii jirana aan prediction ku samayn kartin ama feker ka bixin karin haddaynaan waxaan wax ka qaban hadeerto meeshan meel ka xun baynu gaarayna sida falastiintanu dhagaxa tuurayna beri dhow mana doonayno innaga future-kii dadkii inaga waaweynaya inaga horreeya ay inaga xumeeyeene inaynu kuwa inaga dambeeya inana ka xumayno oo habaar laynoogu soo diro dee aakhiro la yidhaahdo dadkaas berigaa noolaa maxay go-aan uga qaadan waayeen waxaa fudud maleenahay awooddeed imika waxa la yidhi Somaliland gooni isku taag bay heshay way gooniba isku taagtay mana aragno dee wax adduunaho aqoonsan Somaliland oo yacni la macaamilo ma aragno wax walba oo Somaliland la siinayo wax loo soo marinaya true Soomaaliya soomaaliya ka qaadanayaan wax walba laakiinse haddana waxay agta garaynayaan ama ay iska dhigayaan inay yihiin qaran jira waxay leeyihin qaran baanu nahay dowlad baanu nahay way leeyihiin haddana waxay hoos fadhiyaan maamulkii soomaaliya ayay hoos fadhiyaan lacagtii bay kasoo qaadanayaan systemkii bay marayaan wax walba iyaga baa u fududeynaya baasaboorkoodii baa lagu dhoofaya yacni wax walba dowladdii soomaaliya adduunka ka sharci garaysnayd ayaa waxba inoo fududeynaysa wax walba u wada saasay tahay baynu haddana waxaan ku jirnaa dream baynu ku jirnaa iyo waali inaynu raahno qaran jiraanu nahayadan adduunkiiba laga aqoonin oo adduunkiiba aan idka jirin oo aan exis baahay telefoonkaad garacaysa waxa weyaan lambarkii soomaaliya adduunka googleka haddaad garacid meel ka soo helisa waddan walba oo soomaalilana waxaa daba yaalo maxay tahay magaalada soomaaliya ayaad ka helaysa ma fahantay runta marka laga hadla weyaan runta marka la isugu imaanaya weyaan saasay tahay ayaa haddana dad fara badani waxay ugu dacwoonayaan ama ay u diidan yihiin dad soomaalida inay isu yimaadaan ama ay midoobaan ilaa imika waynu midaysanahay to be honest with you imika right now waynu midaysanahay haddii aanad aqoonsi haysan adduunkiin aan laga aqoonsanayn waxaweyna waad midaysanto dalkii aad la joogtay ayaad ku midaysantay adduunkan halkaasaa laga aqoonsanyahay the end of the story ha marka haddii ummadda imika waxaynu ka hadlaynaa waxa weyaan ummaddii kala yaacday yani isku xumaatay sidee baa laysugu soo jiidaa laysu dhexgeliya isdhexgalkii ummaddii dib laysu dhexgelin lahaa ees ogolaan lahayd inbay imika ka hadlayna laakiin wax yani la kala jaray wax la kala cararay waxaas ma jira makas dalku waa halkii un weli adduunkana halkii un bu ka yahay weli sax bisha ahaan ha bisha ahaan waxaan ka hadlaynaa imika dadka diidan ayaan doonaya inaan imika su-aashiidan u dhaadhaco dadka diidan inay ummadda soomaaliya isdhex gasho oo ay isfahanto oo ay wada shaqaysato ummad walaala a dib u noqoto dadka diidan ee hortaagan ee mar walba cadaawada iyo hadallada xunxun soo tuuraya kan waa faqash kan waa qadaad weyn iska ilaaliya wayna laaya beri wayna xasuuqin waxaan baynagu sameeyeen something like that mar walba ummadda soo dhex dhigay iyo calolxumada mar walba ummadda soo dhex dhigay damcaa inay ku kala fogeeyaan ummadda danta ugu jirta ee aan anugu fahmay waxa weeyaan waa adeerkay ayaa ceeshaya oo cunaya adeerkayan cuntada laga kala daaday that's all waa qof sagu adeerkii iyo abtigii ku ilaalinaya meel oo doonaya inaan waxa uu wado ama waxa uu sameynayo inaan laga tataaban oo laga kala daa intaasna ummadda soomaaliyeed dani uguma jirto dhalinyarta soomaaliyeedna dani uguma jirto believe me waxaanina way iska soo dhammaanaya cunto is cunto marka anugu saas baan u aaminsanahay adugu sidabadu aaminsantahay adugu soo dhawaanaya sida aad sheegtay baan aniguna u aaminsanahay niman reer bariyaa jiray berigii hore la yidhi waxay odhan jireen ilaahayo xaji cabaas xoola si aan ka xoogsanay marka bendel qaasim baa la odhan jiray magaalada boosaasaynta magaca laga bedelayna waa taariikh hore weeye dadna maantii dambe mid yidhi
warinteenu xaj cabaas xoolo uu ilaahay uga baryayna baynu inagu ilaahay barino in ilaahay xoolaysi ina siiyo Exactly. marka dadka u taageeraya adeerkii baa joogu qabiil ku taageeraya wax ka weyn baad helaysaa especially dhalinyarada haddii dib ugu noqono nin adeerkaaya oo wasiir ka noqda oo xoolo xaaraana qaata oo guriga kaga dhista wax ka weyn baad helaysaa hadday soomaali midowdo khayraadka lasoo saaraya iskuullo waxbarasho free aad helaysaa jaacado free aad helaysaa shaqo aan cidnaba aadan u daba fadhiisanin aqoontaada aad ku tagtay iyo waxa aad taqaanid baad helaysaa tahriibkaad kaga raysanaysaa iyo isku soo malhakaynta badda la isku soo malhakaynayo marka 30 sannadood baynu halkaa joognay same thing Einstein wuxuu yidhi haddii aad wax aad repeat garayso same experiment aad repeat garayso aad damacdo in natiijo ka duwan tii hore ay kaaga soo baxdo waa calaamada waalida marka inaynu bedelo aragtidii hore inaynu bedelo soomaalidu waa dad walaalaa dad sidaa shagtid bulshanimo u kala go-ayna maaha qurbaha waad aragtay iminka dadka badana dhimanaya waa soomaali coronavirus ku dilaya qof kasta oo aad aragta qof u garanaya waad la qayroonaysaa waad u tacsiyadaynaysaa waad wacaysaa hadii idinka dilayahay aroosadaad iskugu imanaysaan aasaskaad isugu imanaysaan waxbaad wada cunaysaan waa wada kaftamaysaan waa isu hiilinaysaan waxbaad istaraysaan marka soomaalidu waa dad isku mida xuduuda beelaadkan la sameeyeyna de waxa la sameeyey kun iyo dagaalkii labaad wixii ka dambeeyey baa la sameeyey soomaalidu markii horena may kala goonayn markii dambena muddooyinka ay kala goonayd xuduuduhu ay sida caadiga u shaqeeyeenba wax yar bay ahayd iminkana ma shaqeeyaan xuduudda ugu dheer etoobiyanu la leenahay etoobiya xuduudkeeda labada geesoodba soomaali baa ka degan ninka xuduudka buuhoodle iyo salaxle iyo qoruluud iyo qoruluud yaanan odhana belidhiig iyo halkaa marta ku faraxsan ee soomaaligii waa kumo ma jiro in xuduud kale oo tii oo kale lamida oo soomaali labadeeda geesood ay isu qaadato laba askarood kala joogtaana bani soomaali uguma jirto dad badana soomaaliyeed baa inaga maqan iminkana waxaynu u baahan nahay labadii isu yimi 1960-gii in si haboon oo qorshaysan oo cadaalad iyo sinaan iyo walaaltinimo ku dhisan ay isugu yimaadaan oo ay u heshiiyaan oo waddan weyn oo daaxan leh oo awood military leh oo awood dhaqaale leh oo awood aqooneed leh aqoon baa adduunka maanta la isku dhoofay information technology aynu yeelano marka dadka dhalinyarada ah aaminsan waxaan u sheegayaa 30 sannadood baynu kusoo jirnay dadkii inaga waaweynaaba futurekii ku ciyaaray dhalinyarada inaguna inaynu dadka inaga dambeeya ku ciyaarno maaha inaynu garwaaqsanno wixii hore way shaqayn waayeen ee lagu malaahoobayey inaynu dariiq cusub jeexanaynu u baahan nahay maanta absolutely aad iyo aad su-aasha ugu dambeysa doonaya inaan ku weydiiyo ururkan aa ku dhawaaqdeen mar kale imidnimo ama haddaan soo gaabiyo ise MKM marka ilaa intaa ku dhawaaqdeen xawaarihiinu sidee buu socdaa jawaabaha hesheen waa jawaaba caynkeeya ididiiladiinu iyo rajadiinu halkay taagan tahay haddaad noo yar taataabtid say dadku noo ogaadaan horta waqti yar baanu jirnaa waqtigaanu jirnaa waqti dheer maaha laakiin intaanu jirnay xidhiidho badan baa nalala soo sameeyey dalka dibadiisa iyo gudihiisa baa nalagalala soo sameeyey ha magaco keliya maaha waxaa kale oo dadku ay u hanqaltaagayaan ama danaynayaan wax wixii ay maqli jireen wax ka duwan ka hadlaya oo ku hadlaya oo walaaltinimo iyo isusoo celin soomaaliyeed doonaya midna aan hoosta ka cariiqo kartuunay annagu ummadda soomaaliyeed meeshii doonaysaba ha joogtay alyaala wixii difranisa inay wada hadal iyo dialogue iyo isfaham tafaham ay ku xalisho baanu aaminsannahay oo aan taageersannahay dowladda federaalka iyo maamulka soomaalilandna inay wada hadlaan oo wada hadal lagu dhameeyaanu aaminsannahay wixii wax kastana laga heshiiyo si midnimo buuxda loo gaaro laakiin in ummadda gobollada waqooyi degani marka hore ay ka heshiiso wax kasta iyadoo dhexdeeda kabacdina iyada oo iswadata oo isimadeeda buqaasheeda indheergaradkeeda haweenkeeda dhalinyaradeeda culimadeeda wadato wax cabsidata
ay kula bayactanto heshiisna kula garasho koonfur may fahamtay absolutely si fiican oo siyaasiga saaqaday 30 sannadood siyaasadda ku dhex saaqaday ee ku dhex meeraysanayay aan lagu hallaynin keligii inuu wadahadal qayb ka noqdo dadka sooma gobollada waqooyi kasoo jeeda ee aaminsan midnimadu waa qasab inay ka mid noqdaan wadahadallada ama ha noqdaan kuwa hadda xaytaanka maamulka soomaaliland ku dhex jira ama kuwa ka baxsan ha noqdaan because qofku xaq buu u leeyahay futurekiisa inuu ka hadlo aaminaada yani waxyaabaha la aamino maskaxda qofka bilaaadanka iska dhaadhiciyaan soomaalidu yani waxaa jira waxyaaba fara badan intay iska dhaadhiciyaan aaminayna inay ku dhagaan dhakab oo dad fara badan laga furfuri kar waayo bilaaadanka ilaahay maskaxdu waxay u furan tahay in uu qofku everyday markuu soo kaco arkayo something new oo fikrad cusub kusoo galayso oo ideyadaadii horey kugu jirtay yani waxyaaba fara badan ay iska kaa bedelayaan soonaysid yani waxay horeed aaminsaneyd malaha dee yani waxbaa kasii ahoo wax fiican oo kasii yani duwan aad arkaysido ay wax iska kaa bedbedelayaan bilaaadankuna waxaynu noolnahay everyday inu soo kacano we have to learn something new waxaa cusub aad baranaysaa inay adiga noloshaadi wax ka bedelaan wanaag for the better xaka wanaagsan for the better ha marka soomaalidu waxaynu nahay waxbaanu baranaynaa dhag waynu ku dhegaynaa dhaqan baynu imi kalena dhaqankeena qaybo fara badan oo waxa jira aad iyo aad uxun qallafsan haddana waxaynu leenahay waa dhaqankii waynu weli waynu ku dhegana waynu haysana waana dhaqan xun oo u baahan yani inaad in la bedelo in for the better aad iska bedeshido dadkaagaad ku wacigelisido faamiligaagi xitaa aad kaga bilowdid dhaqankaas waa dhaqan xun inaga bedelo oo aad bedeshido oo loo baahan yahay oo maskaxda si aad fresh ka dhigtay maskaxda waxay u baahan tahay refreshing waxay u baahan tahay wax cusub inaad soo gelisido maskaxda aad la tashito mar walba wax ka bedeshido la sheekaysatid bay u baahan tahay ma inaad wacyiga waayaha jooga markaa la saanqaatid la saanqaatid exactly soomaalidu waxa weeyaan maamulka soomaaliland calan baa loo sameeyey waxaana la yidhi goono isku taag baatiino waa goono goonoba ogood ebaaliyo goono isku taag baatiin baa layidhi dad fara badan baa maskaxdooda waxay ku dhegtay annagu waxaanu nahay qaran calanna waanu haysanaa goonina waanu goonay that's it haddaad weydiisa aad ku tiraadid yacni calanka haddaad soo adqatad calanka waxaad umalaynaysaaba qofka inaad nafta ka jartay oo aad dishay yacni siduu ooy oo qaylinay oo caayo xitaa dadnimadaad buu ilaawaya personality qof bilcaadi inaad ahay human bi buu ilaawaya dad baa lagu xidxidaya dad baa lagu laynaya dad baa wax lagu yeelaya because of what because of maro shalay toole nin create gareeyo shalay toole nin sameeye you can change waxba male imika maradan aan hawanahay waa maro dukaankan ka soo biyo kalarkaana way leedahay imika waan tegi karaa mar kale intaan soo iibiyo waan kaa dhaadhicin karaa waxaan ka hor karaa maradanaan iminka wixii laga bilaabo hawanaya oo aan isku xidhaya haddana waan bedeli karaa wuxuu waa maro yacni kitaab maaha ilaahay soo rogay yacni mast waxaad ilaahay kugu yacni wargeliyo ku yidhi waxaa raacna maaha waa idea qof bilaaadana kuu keenay oo aad bedeli kartid lagama bedeli karo sideeba loo bari karaa dadka wagooyiga maskaxdooda oo looga dhaadhicin karaa stasis idea qof bilaaadan adoo kale human being kuu keenay you can change you can think about it waxaan waxbaad ka bedeli kartaa maskaxdaada badub ugu noqo sideeba dad fara badan aan laga dhaadhicin karin baan arka oo haddaad caalamka ku adqaadid ba adiga ku caayaya ku dilaya dad baa jeel u fadhiya imika codoon oo kale jeel wuxuu u fadhiya waynu ognahay dad fara badan jeel bay u fadhiya ku socod walaal caldoon iyo inta kale ee dulmiga ku xidhan ba ilaahay waxay nooga baraynaa inuu kasoo samata saaro oo ilaahay u sakhiro maalin kasta uu xidhan yahay ajar iyo xasanaad buu helayaa dadka dulmiga ku haysta ku xidhayna kolley akhriya adduunba waa lagala xisaabtamayaa cid kasta oo bini aadina oo dhiig ama damiir dadnimo ku jiro humanity way dareemaysaa ninkaa wax lagu haystaa inay khalad tahay waa nin caanah oo saasaa loo yaqaanaaye dad badan oo aan caan ahayn oo cidina ogeyn baa jira oo hargeyso keliya maahe meel kasta soomaaliya ku xidhan oo ku dayacan oo cidina aanay war ka hayn ilaahay iyagana ha u fududeeyo durrabadaan baynu joognaaye taa caalamka haddii aan usoo noqdo hadal aad hore uga dhawaajisayna aan ku daro runtii waxa weeye horta ta maamulka hargeysa maamulka soomaaliyeed buu maaragtay wax kasta u daba fadhiya kolley wax jira waxa weeye waxaas dowladda soomaaliyeed hesha dadka reer waqooyiga waxbay ku leeyihiin xaq baanay u leeyihiin inay doontaan oo ay helaan wixii ay leeyihiin
ama maamulka hargeysaha loo soo mariya ama iskood degme degmo sidan iminka barnaamijka ayanti dhaweyti la sameeyey ha loogu diro toosa loo siiyo dad badan oo dhalinyarayna way u shaqo tageen dowladda waana ka shaqeeyaan hay-adaha kala duwan bay ka shaqeeyaan ciidankeedana way ka shaqeeyan lakiin taa ku dheeraan maaye waa shaqsiyaadka iyo dadka shacabka ahi waxa dowladdu hesho xaq bay u leeyihiin iyo waxay doonayaan ha ku sheegaan dadka maamulka haysta tan kale calanka dadka 130 sanadood baa lagu soo shubayay wax oo wax fara badan lagu soo shubayay wax fara badan baa u baahan inay waqti qaataan oo maaragtay si slowly slowly in loo bedelo oo maaragtay waqti loo siiyo si ay inay in the overnight in qofka markiiba la yidhahdo wax kasta bedel oo maaragtay dad waxaan ku kacaamay oo wax kala arag baa jira marka it may take bit of time waqti in la siiyo oo lagu bedelo waxyaabo fara badan teda kaleto soomaaliya oo dhan iminka wada calan bay noqotay inkastoo anigu shaqsiyan aanan maamul goboleedada iyo federaalka nooca kan ahe soomaalidu qaadatay aanan cayidsanayn haddana soomaalida calamada kale sidata calanka guudna ka dhexeeya un bay noqonaysaa siday dee kolley ila tahay futurekana in laga wada gudbo calamada oo calan keliya oon laysugu tagay noqonaysaa anigu midnimo ka hor mid kaliya midnimo weligay midnimaan iska taagasanaa sheeka yar baan kugu daraya calankaa khusaysa anigoo galab shaqo kasoo baxay 4:00 galabnimo stationka westminister kasoo gelaya waxa aan la kulmay oday iyo islaan mudaharaad ka yimi oo reer somalilana oo aanan garanaynin oo calamo fara badan sita oo marka westminister stationka dhankiisa kale loo kaco house of parliament iyo waxa ku yaala downing street marka halkaasay ka yimaadeen aniguna in mudaharaad jira ma odayga shaqa kasoo baxay dadna odaygii baa markuu arkay yidhi ayaan soo salaanaaday iyo warranabada mudaharaad bajiro marka sugur haadeer mudaharaad bajiro ugu socdaayo uuba sii dhammaanaya dee calan kana qaaday intu calan weyn qoorta i sure calan i rayb waad ka gaadhaysaaye oradoo sii tag ada shaqadan ka yimido waan daalanahay baan ku yidhi waad mahadsantahay dadna calankii uu isiiyey iyo calaamadii kale uu i dhiibay for a sign of respect maadaama dad badan oo soomaaliyeed ay aaminsan yahay inkastoonan anigu aaminsanayn waan soo qaatay gurigaygaan la imi yacni waxa weeye ilaa iyo haddana gurigayga calaamadii iyo calankiiba yaalan macnuhu ma aha inaan dadka iyo dadka aaminsan waxaan iyo dad ku shaqeeya aanunacayb ma jiro ma garanaysaa wax macnaa uu samaynaya ma jirto iban kaa gacanta igu jira buugga haddii laya britole waa la bedelayo lagafirsanmarka nacayb ma jiro laakiin yani waxa weye odaygani wuxuu i qaatay inaan nin uu imi mudaharaad ahay oo uu calan i dhiibo ma garatay isagoo aanba wareysanda inaan horta aaminsanahay iyo in kale moogtaa laakiin waxa aydabdarro noqon lahayd haddii aan si qaldan ugu jawaabo odayga ama aan xubeeyo ama aan bahashan meesha qashanka ku tuuro isii yani because I have to respect the people dadka waa inaan ixtiraama ixtiraamkooda siiya absolutha marka waran waqti bay qaadanaysaa bedelaada calanku iyo waxyaaba kaloo fara badan ima laakiinse it will waqti ka bacdi bay imaan doontaa insha allah insha allah insha allah insha allah ben axmed aad iyo aad baan ku walaal ku salaamayaa kunti iyo gabagabadii maxaad doonaysaa inaad kaga tegtid bulshadaada oo aad yacni kusii macasalaamaysid aad iyo aadna wadin wada salaamaya dhammaantiinba isku wada duubanba ururka aad iyo aad baan wada salaamaya dhammaantiinba inaan salaada inaan adinka idin daaya ahayd xumari haddana asax walaal waxaan kusoo gabagabaynayaa waad mahadsan tahay waraysigaad iga qaaday aad baad uga mahadsan tahay akhyaarta qolka ku jirta ee ku dhegaysanaysaana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin rabadaan kariim ilaahay aafada xanuunka safka ah ee dunida maray haynaga dulqaado ilaahay annaga ingiriiska jooga dad badan oo soomaalihii ay ku dhinteenna ha naga dulqaado ha noo fududeeyo kolley wid baa wax dila eeda xanuun ma dilo qof natiisa dhaafi maayo laakiinse dadkeena soomaaliyeed ee qurbaha joognaa inaynu shuruucda u hagaansanno guryaheenna joogo aynaan isa salaamin aynaan isu imimanin si xanuunka aynu u yarayno saameyntiisaynu u baahan nahay haddii adigu aad dhallinyaro tahay oo aad isleedahay waxba kaa qaadi maayo qof baad u tegaysaa weyn oo aad qaadsiin kartaa dadkeennii waaweynaa dad badan baa dhintay marka aynu dadaal samayno dadka soomaaliya joogana ilaahay waxaan uga barayaa inaanu idin soo gaadhsiinin idinba soo gaadhiyo kulley dad badan baa dhinta waxaad yeelaysaan
dadaal sameeya oo u hoggaansama Amin. shuruucda maamuladiina iyo dadka mas-uulka idinka yahay, idiin jarxeen, idin yidhaahdeen sidaa yaala caafimaadkiina ku jira yaala oo ha ka hor imanina madaxdayga daaya kuyuuga kala dambeeya. Taasi waa taarimaha caafimaadka. Arrinka kale ee aan halkan ugu baaqaya, khaasatan dadka dhallinyarada ah ee meel kasta joogta, waxaynu u baahannahay waddan dhisan oo dhaqan oo shaqaynaya oo maamulkiisi iyo horumarkiisi leh, inaynu awooddiisa ciidan dhisno, inaynu awooddiisa dhaqaale dhisno, inaynu hantidii qaranka ee la dhacay dib isu ceshanno, inaynu magaalooyinkana wanaajisno, aynu haysano daraqi u samayno, sewage system u samayno, waxbarasho free u samayno, magaalooyin horlaho cusub oo modelna aynu dhisanayn u baahannahay. Dadka adduunka difference ka sameeya waa dadka da'deena ah weeye, uma baahnin qabiilkii iyo qabyaaladii iyo qurunkii iyo wixii halkaa ina geeyay adduunka waddanka ugu hooseeya, inaga dhigay adduunka dadka ugu musuqmaasuqa badan. Markastoo statisticus soo baxaan laynagu sheego high mortality rate, high aan caruurta dhimanaysa ugu sarayno, shanta ka yar ugu sarayno, waddanka ugu fuqaysanayno markasta u noqono, wax kastaba uga hadhay. Marka waxaynu u baahannahay this time inaynu difference samayno, differencekaasina uu noqdo inaynu midnimona ka shaqayno, wadajir ka shaqayno, wadaniyadna abuurno. Dadku way mudaharaadi karaan, xaq bay uleeyihiin inay mudaharaadaan, laakiinse dhulkiina ha jijabinina. Dhulkan dowladi ma laha, idinka iskale ha iska jijabinina. Absolutely, absolutely. Aad iyo aad, aad iyo aad baan kuu salaamay walaal Axmed. Adigaa mudan walaal, aad iyo aad baan kuu salaamay. Aad iyo aad baan kuu salaamay, ku mahadcelinay walaalo. Salaam alaykum, mudan kariim baan ku leeyahay, oo soo wanaagsan insha Allah. Khayr farba baan ku rajaynayaa. Dhammaantiin ba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Horta walaalayaal, waxaan idinka wargelinayaa marro la caabudo iyo calan yaroo la qaataa nothing, wax allaale wax qiimo ii sameynaya ma jirto. Ma fahanta, maro waa maro, you can create, mar walbana adaa samayn kara, waa idea qof kuu sameeyo kuula yimaoyaan. Ma fahanta. Marka walaalayaal, horta kelmadan la yiraahdo caayida iyo aflagaadada, aad qof human being bila aadan oo Ilaahay abuurtay oo neefsanaya aad kula kacaysid ula tegaysid because of material, because of aragti, because of qof wax aweed afkiisa kasoo baxday, ayaan qofka ku ataagaya ku cayaya. Dadnimadu way ka baxsan tahay, aad iyo aad waxu liita weeyaan. Marka waxaan leeyahay mar walba, mar walba number one, waxaad qiimaysaa ee aad isu taagtaa ha noqoto qofka bilaadanka, inaana daawicin, inaan qofka bilaadanka aflagaadeen, inaan qofka bilaadanka u geysan wax naftiisa dhaawacaya. Ma fahantay? Because Ilaahay taas oo adiga kala xisaabtamaya, maraka lama xisaabtamayo. Is ilaaliyaan idin leeyahay insha Allah, stay home, guriyiina jooga. Hadda doodo baxdan space samaysta oo kala fogaada, kuwa wadankii jooga back home jooga, kala fogaadaan idin leeyahay. Ha isku soo xoominin oo meel ha isugu imanin, ilaa waa kala qaadaysaan, waa liinin sheegaya. Ku batsada inaad gacmaha maydhataan oo mar walba yani every 5 minutes inaad mar walba gacmihiina kilingaraysaan, oo yani maxay tahay nadaafadan xoogi xoog ugu dadaashaan. Maskahan oo kale ma ujeeda, dee bilaadan baa soo sameeyey human being adigoo kale oo bilaadana ayaa soo sameeyey. Waad aragtaa in maxay tahay bir halkaa lagaga dhijiyo, bir halkaa lagaga dhijiyo, waad aragtaa. Oo maradana waa material wax weyaan loo talay, waad aragtaa. Halkan waxa loo geliyey meeshad ka neefsanaysaba halkan loo geliyey waxa weyaan waa yacni de farshaxanimada inta laysleelyahay weyaan, mafahantay. Laakiin waa material qof bilaadan soo sameeyey, wuxuu u soo sameeyey, wuu fakero, wuxuu isyiri talo maxay tahay maxaad samaysaa. Markaa kan buu sameeyey wuxuu doonayaa inay ka celiso dadka kale, isaga hawadiisa baxaysa dadka kale inaanay gaadhinin, oo aad adugu hawadaada adigu dhexdaada ku haysatid, laakiin dadkii kale aanad wax dhaawaca u geysanin ama aanay hawadaadi gaadhin ama aan qufacaaga gaadhin, ayaa maaskaha marka ugu horeysa loo xidha qof walba inuu naftiisa u kantaroolo. Markuu looya maaskaha xidhana maaha maxay tahayn adigu naftaadii, laakiin waxa weye naftaadii ayaa dadkii kale ka kantaroolaysa inaanad gaadhin qufacaaga gaadhin, hawadaadi aanay gaadhin, wixii kaasoo baxay, naqaskii kaasoo baxay qofka kale inaanad gaadhin, ayaad naftaadii baad isolating ku sameynaysaa. Maskahana wuxuu kamid yahay inaad naftaada ilaalisid oo naftaada xidhid. Ma fahantay? Ya marka maskahan mar walba aad qaadanaysid, waxaad u qaadanaysaa dibadda aad ugu baxaysaa inaad dadka kale aad ilaalisid, ummadda kale inaad ka ilaalisid, wixii adiga kugu jiray, haddaad xanuun qabtay, wax walba oo aad qabtidba
naftaada inaad mas-uul ka noqotid oo naftaada ilaalisid, naqaska kaasoo baxaya inaad dadka ka ilaalisid ayaa maaskan loo xidhaa in first place. Ma fahantid? Marka kaas waa kaas. Gacmaha markaad dhaqanaysidna walaalayaal shantii lagu weysaysanayay un maaha. Yacni waxaa lagugu yidhi inaad maydhid gacmahaaga mar walba oo aad wax taabatid. Mar walba oo aad wax taabatid inaad gacmahaaga maydhid weeyaan. Marka gacmahaaga mar walba wuxuu u baahan yahay cleansing, nadiifad bay u baahan yihiin. Creamka mar walba aad marsanaysid iyo inay sukaa ag taalo weeyaan, hand sanitizer kiin sukaa ag yaalo weeyaan. Creamka markaad marsatid, hand sanitizer kiin aad ka daba marsatid, saa jeermiska ugu dishid. Gacmaha markaad maydhid, cream mari, hand sanitizer ka daba mari, si aad mar walba yacni aad jeermiska isaga ilaalisid oo dudishid. Intaasina waxay iga tahay wacyigelintii guud bay iga tahay aan doonayay inaan halkan idin soo gudbiyaan imi soo mariyo. Caawa waan kusoo noqonaya, lifeka caawa waan kusoo noqonaya. Waxaan doonayaa arrin aad iyo aad u imboorsan caawa inaan ka hadlo ka fursan weyday. Cabdimaalik Muuse Cooldoon ayaan doonayaa caawa inaan ka hadlo oo ku xidhan magaalada Hargeysa muddo sanad, iminka sanad buu dhammaystay. Ninkaas wuxuu xidhan yahay waxa weeyaan xaq darro, wuxuu xidhan yahay waxa weeyaan dulmi, wuxuu xidhan yahay waxa weeyaan yacni waan kugu tigtigsanayaa in maxaad iga qaadi kartaa oo kale. Ninba waa maalintii shalay waxbaynu ka dacwoonayni oonu lahayn, waana la caburiyey, waana la xixiday, waana la xasuuqay, kan baana ku sameeyey. Today wixii shalay tolo lagugu sameeyey aad ka cabanaysa lay waxaasa laygu sameeyey. Inaad adigu dabeetana ummaddii intaad kula kacdid kula dhaqantid, dabeetana aad aad u aragtid yacni intaad dhaas kasoo turtid tiraadi waa caadi, waa okay, waa wax aad iyo aad looga xun yahay. Waxaan aad iyo aad u xumaaday gabadh aad iyo aad aan ku tuumeeyey aqoon aad iyo aad u dheer, aan ku tuumeeyey maskax, aan ku tuumeeyey oo aan aad iyo aad hadalkeeda ugu xumaaday. Runtii ablagaado igama geydo, laakiinse jawaabteedii bay iga mudan tahay inaan siiyo. Saara Halgan, gabadha la yiraahdo magaalada Hargeysa ku nool, aad iyo aad baan uga xumahay the way you talk and the way aad u jawaabtay shirshara aad ka aad qabsatay iyo waxaad ku hadlaysay. Intuba runtii waxay qanaciye maaheen, wax qof weyn oo yacni caqli iyo maskaxli kasoo baxana maaheen. Ma fahantay? Waxaad ka hadlaysay iskuul, laakiin taa caawan u dhiganaya, caawan ka wada hadli doona. Taa caawa ayaan diyaar halkan ugu ahay Cooldoon, arrintiisa inaan ka hadlo, waxa lagu haysto inaan ka hadlo, dadkan jawaabaya hadlaya waxay ka hadlayaan inaan caawa ka hadlo. Saharana midna halkan usii marnay, weliba ugu sii daraya barnaamijkan mar kale iyo midna. Waxaan ku leeyahay walaalo Cooldoon, adiga free kaagma baahna, inaad raaligelin u kaasoo siiyana kaagma baahna, cafis inaad adigu u dalbatidna Cooldoon kaagma baahna, maadaamaad ba adigu cafis u dalbanaysa. Lala cafis baan u dalbaday oo cafiskaaga la maqlayo, yaa wax lagaaga baahaya ma jirto. Aad iyo aad baa mahadsantahay, aad baan iwada salaamayaa dhammaantii bikhayr farbad baan rajeynay. Barnaamijka sii sheer karay oo sii dira oo gurubada sii dhiga oo meel walba sii dhiga, dikhayr baan idin rajeynay. Waxaan idin tegaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.